oo cudurkaasi markii hore ka soo bilowday ayaa maanta oo Khamiis ah aan laga soo sheegin qof cusub oo cudurkaasi soo waritay, waana markii ugu horeysay tan iyo bishii January ee sanadkan oo arrintaasi dhacdo. Balse waxaa dalkaasi dhowaan cudurka ku soo reetay 43 qof oo dhowaan dalkaasi ku soo laabtay. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa haatan kordhay tirada dadka ku dhacay cudurkani, waxaana ilaa maanta la xaqiijiyay 112 kiis, inkasta oo aan la ogayn tirada dadka cudurkani dibadda ka keentay. 47 ka mid ah dadkaasi uu cudurku soo reetay ayaa ku sugan isbitaal ku yaala magaalada Deega Shalay, oo 4 ahayd ayaa waddanka Singapore. Waxaa cudurka laga helay 74 qof oo 33 ka mid ah yihiin dadka yimid dibadda, waxaana 74 ka mid ah 7 waddankaasi u dhalatay balse cudurka ka soo qaaday dibadda isla markaasina dalkooda yimid. Dalka Shiinaha 8 qof ayaa cudurkan u dhintay gudaha gobolka Wuhan, waxaana intooda badan ay ku dhinteen gobolka Wuhan. Dhammaan dadweynaha ayaa muujinaya inay guul ka gaareen xakamaynta cudurka gudaha waddankooda, balse waxaa haatan jira walaac ah in dibadda looga soo dhoofiyo cudurkani. Cudurka coronavirus-ka ayaa hadda faraba aan ku haya waddamada reer Yurub iyo Mareykanka, balse marka la eego tirada dadka hor kale ee la ildaran guud ahaan qaaradda Aasiya ayaa ka dhigan in aan wali lagu guuleysan xakamayntiisa. Sida lagu sheegay xog ay shaacisay jaamacadda John Hopkins ee dalka Mareykanka, cudurkan ayaa guud ahaan caalamka ku dhacay 218,905 qof, halka 8,794 ay u dhinteen. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay 80% dadkani oo cudurka ku soo reetay waddamada Yurub ay qaybo badan oo ka tirsan qaaradda Aasiya. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, wararka telefishinka Star TV.